soo dhawaada anugu hadalkayga qof walba oo cadowga laga dulkicinayooo soomaaliya oo cadowga dul fadhiyo waajibu ku yaha markuu arka hadalkayga inuu sheergareeyo anigu nin xunmaahay soomaalina uma socdo cadowaa la dagaalayaa ogusaa la yidhaahdaa ninkii neceb ha sheer gareeyo ninkii jecelna yuusa sheer garaynaha a fiirsado maanta magaaladii aada yabaala aheyd waxaa laga dhexelay wax aan dhaqan u ahayn dad islaam ah oo qof aan diin haysan uu isticmaalo oo waxyaalaha la isku sixro oo ugu waaweyn ayaa laga dhexelay guriga filadaahe ugus ka guurto o la yidhaahda villa aadan yabaal oo amiiradoodu deganaayeen sida laiisoo sheegay gurigaas waxaa laga dhexelay sixir calankii yuhuudda uu ku dhex jiro ama calankii israa'iil u ku dhex jiro dadkii aqoonyahanada oo dhaqamada yaqaana markii loo yero la weydiiyana أي راهدين وسحر كيهود استعمال شامة إسرائيل استعماله سحر كاس أيضا أه مركي رجع قردة على رقم هذا يقاني لش أي شيء جن إنك إيه بريفسور كا وبران كنا رقم كستو أدون كا وأقول يهان كا ودك الرسيد كسمية أم علم بارستة أه كستو أدون ودم والبو بران وحي استعمالا رجع صار كي لابتاس وحي دهان وسحر وعلى كلا جرلا يا سحر كاس سقعة مصوماليا كسحرانة shabeellada dhexaa ku sixraneed maawiyaa ku sixranaa mahiir shabeelladi galmudugaa ku sixranaa cidaadan yabaala ku sixraneed cid taqaan ah oo ka jawaabi karta maleh sexirkaas isagaa ah oo nimankii ayaka ahaa meeshooda laga dhexhelay waxaa lagu wareejiyay hay-adda nabad sugidda waxaa kalooo meeshaas laga helay oo laga helay buog ay ku qoran yihiin ragga la shaqeeya oo dowladda ku jiro bxildhibaanada xasaanadda leh oo la shaqayn jiray maaragtayisheeg ugs qaraxyada u qaabilsanaa muqdisho buug ay ku qoran yihiin ayaa la helay waxaa la ii xaqiijiyey ragaan aqaano oo aan ka shakisanaa magacyadooda qaar ka mid a ayaa la ii xaqiijiyey caloolxumadii ugu weyneed fashilkii ugu weynaa ayaa buuggaas ku yaalla waxyaalo badan oo raggaas ay fuliyeen buuggaasi ku taallaa buug dhan oo buuxa weeye

dadka wax qora ama wax baara oo resercka sameeya waxay garan karaan qalinkan asaga ah hadduu cusub yahay qoritaankiisa iyo hadduu oldi yahay way kala garan karaan dadka cilmigaleoo maskaxda leh oo wax qora laakiin raggii baaray oo brofesorada meeshaas la geeyo qubrada ahaa waxay sheegeen qalinkan inuu dhowr sano oo kala duwan uu yahay oo kuwo la qoray xataa lix bilood ka hor uu jiro qalinkaas asaga a ragga lagu qoray oo la shaqaynaya nimankan تردي <applause> كبتين وحنا كسب بالاب كسب بالاب تي إيش يصير أنا كان كقرن دولدي محا عبد الله فرماشو إن أي حكم كل وريك تو كسب بالوضع إلا يا هدر تان قرا الله ذو كبر إلهي سبحانه وتعالى هو البؤب إنه وحقد المرايان ينا حقيقة هنا إلهي سبحانه وتعالى هوك لكن سي وحا ماشا كسوة عضادي حل بانا لغوضة شكي سنة رجي بيه تيري حسانة دان ليرنا لباري ما يمقالة waa joogaynaa xildhiba raggii ayaka ahaayoo dhan buugay ku qoran yihiin aan la soo wadaa ceebtii ugu weyneed nabad sugidda ayaa gacanta loo geliyay sixirkaas iyo buuggaasba wax la sheego oo laga hadlo laba yaqaano rag tiro badan oo aan la filayna ka soo buoday buuggaas magacyadoodii aniga xogta waa laysiiyaa rag igu kalsoonaa isiiya waa laiisoo hordhacaa waxaa dhici karta intuu aan la wareejinba waagtaas xogtooda inaan helay firaaqaan ula ah inaan soo gudbiyo maanto dhan caawa tii ugu darneedaa jirta waxaasaan ka hadli rabaa caawo iyo wax kasii daran sheer gare barnaamijkan meel walbana geli ummadda soomaaliyeedda geli raggii dhagri jiray inay hoteellada u degan yihiin magaalada muqdisho u degan yihiin xisaanad sheeganayaan bugaagtay ku qornaayeen oo ugus dhex taalana la soo helay sheergare aada iyo aad